maamulka jaamacadda Capital University ayaa waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ku wareejiyay ardayda kulliyadda culuumta caafimaadka iyo kulliyadda daaweynta iyo qalliinka guud ee jaamacadda Capital University wax ka barta, kuwaas oo loo carbiyey la dagaalanka fayruska corona. Iyadoona caabuqa coronavirus uu saameyn ku yeeshay nolosha bulshada caalamka kadib markii walaac laga muujiyey khatarta fayruska faafa ee corona, ardaydan isugu jira wiilal iyo gabdho ee jaamacadda Capital University ayaa ka qayb qaadanaya ololaha ka hortaga, iyadoona si ku meel gaar ah ay ugu shaqayn doonaan hawshan adag wacyigelinta bulshada. Waxayna muddo 3 bisha gudaha jaamacadda ku qaateen seminaar lagu baranayay ka hortaga COVID-19. Waxayna jaamacadda Capital noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee ardayda si mutadawacnimo ah ugu carbiso wacyigelinta bulshada ka hortaga caabuqa coronavirus, kuna wareejiso waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Xafladda maanta ee lagu soo xirayay seminaarkan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Capital University, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda dhinaca waxbarashada, iyo agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha jaamacadda Capital University, Dr. Axmed Gacal Carabow, ayaa sheegay in dhaqanka jaamacadda uu yahay haddii dhibaato timaado in ay u gurmanayaan, wuxuuna sheegay in ardaydan ay diyaar u yihiin in dalkooda iyo dadkooda ay wax u qabtaan. Marka waxaan rabnaa inaan kala qayb qaadano mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir oo runtii hawshan ku hawlan, iyo cid kasta oo ka qayb qaadanayso si caalamiya iyo locally-ba, inaan jaamacadda Capital oo weligeed mas-uuliyaddeeda ay ahaa jirtay inay haddii dhibaato ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda laga sheegay inay u gurmato, haddii dhib kasta oo jira inay kala qayb qaadato ayaa dhaqankeennu ahaa jiray. Haddana waxaan diyaar garowga lagu jiro, aan rabnaa inaan meel weyn ka galno. Maxaa jira annaga dadka iyo dalkaba waa dalkeenni, waana dadkeenni. Cidina waxaa la yidhaha Soomaalidu korkeeda biyo kama hakrato. Wixii aan qaban karno in la qabtano waa waajib oo diiniya, waa waajib Soomaalinimo. Marka waxaan rabnaa tiimkan oo runtii tiim koomana oo laakiin dad badan ay gadaashiisa jiraan, mudane agaasime oo ah ardada jaamacadda oo dhan ay diyaar u yihiin ay si volunteer uga qayb qaataan. Laakiin tiimkan waxaan rabnaa inuu wacyigelinta, maadaama hadda cudurku uusan weli si xoog leh dalka usoo gelin, wacyiga dadka in la baryo in wacyigelinta ka qayb qaata. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cado ayaa ku bogaadiyey maamulka jaamacadda tallaabadan ay qaadeen, isagoona sheegay in jaamacadda Capital ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee diyaarisay ardayda ka qayb qaadanaysa wacyigelinta. Diyaarsiin wax noocaan oo kale taa markay dhacaan sida loola tacaali lahaa? Waa naqaana qof haduu xanuunsado baadiyo iyo magaalo meel walba la joogo waa la iskaga wada imaanaya. Waxaa leeyahay ilaa qofkan ka dhimanaya in la ag joogo waa in saas la yeelo waay. Cudurkan qaabka la iskugu gudbin karo waa ogtihiin, waa barateen, galaaska kusoo qaadateen. Marka waxaa u baahanahay inaan inteena waxbaratay, inteena caafimaadka background kale, inaan ta gacmahaas qabsano dadka loo sheego inuu kan ka duwan yahay kii horeeto, ka saameyn badan yahay. Qaababka la isugu qaadayo dadka la baro, qaababka looga hortegi karo, gacmahaasi loo dhaqanayo, everything, macnaha galaaska kusoo qaadateen, inaan ka wada baraarujino bulshadeena guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda oo lagu qiyaaso inay yihiin dadka ugu badan wadanka inay inta joogaan ilaa caasimadda maadaama ay tahay. Marka mas-uuliyaddaas culus aan noo taalo, hal qofna wax ma qaban karo, laba qof wax ma qaban karto, in gacmaha la isqabsado dowladdii, shacabkii, ardaydii, jaamacadihii. Jaamacadda Capitalna waa ku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa jaamacadda keliya ilaa hadda aan arkay oo inta wax diyaarisay ardaydeedii dhahayaan intaana diyaar naga ah hanagala gudoomo, diyaar idiyihiin idinla shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa jaamacadaha kaleetana inay qaataan. Qaar ka mid ah ardayda tababarkan loo soo gabagabeeyey ayaa bogaadiyey maamulkooda, iyagoona ballan qaaday inay bulshadooda ugu adeegi doonaan wixii ay barteen. Ayna bareen, waxaan diyaar u nahay ka Capital University ahaan inaan bulshada wax ugu qabano. Waxaan u mahad celinayaa maamulkayga iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka ee aan maanta diyaar u nahay inaan ula shaqeyno si volunteernimo ah. Cilmiga ayna soo bareen jaamacadda Capital University iyo dadaalka dheeraadka iyo trainingkeena siiyeena aad ayaan ugu mahad celinayaa. Maanta ka bilaabatan waxaan diyaar u nahay bulshadeena inta yar ka aqoonta roonahay inaan intaan wax u faa'iideyno, maadaama cudurkan uu noqday pandemic oo ah worldwide, markii hore endemic oo ah, laakiin maanta pandemic uu noqday. Inta garaadkeena ah waxaan inta jaamacadda maalmahayna fasaxday iyo haddii si badanba ay qaadato, waxaan diyaar u nahay inaan bulshadeena wacyigelino inta garaadkeena inshaa allah. Ka hadlayay macnaha sida bulshadii aan ugu wacyigelin lahayn
عذر كان كوفيد 19 عادي أدى يوم مهم وهذا سيمينارك وحياة بدنا كفا إن رنتي بالشدين إن ما أنت ديارسنا هاي إن أنا وعجلين وعادي أدى مهم أسينو وحالك وما تعلينا نمان حبناها ماذا هذا يو عدول بو كتر سنجا عادة كابيتال هذه أهل أرديدا هذه أهل معلمين تا ماذا هذا كل وحنا ديارنا هني ونول دياري إن أنا أول شيء إنه وزارة عافيماتك قولك بنادر عبد الوحيد عبد الله داهر ورباهين تدلسان مقدشو.